kiis dembi baadhis, qolkii xidhnaa. Habeen Jimce ah, nin ganacsade ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Warsame ayaa laga helay isagoo meyd ah gudaha xafiiskiisa. Xafiisku wuxuu ahaa qol xiran, daaqaduhu way xirnaayeen, albaabkana gudaha ayaa laga soo xiray. Boolisku markii ay goobta gaadheen waxay heleen mindida oo miiska saaran, saacad jaban oo ku taal dhulka, taleefankii marxuumka oo dansan, dhiig yar oo ku yaalla gacantiisa midig. Waxaa jiray 3 qof oo tuhunsan. Xaaskiisa waxay la murmeen maalintaas. Saaxiib ganacsi lacag badan ayaa ka dhexaysay. Ilaalada xafiiska isagu waa qofkii ugu dambeeyey ee arkay. Cajiibka ayaa ahaa, kamaradaha ammaanka waxba ma duubin 3 daqiiqo ka hor dhimashada. Albaabka lama jebin. Furaha xafiiska hal qof oo keliya ayaa hayay. Boolisku waxay ogaadeen in marxuumku isagu uusan midig ku qorin, balse dhiiggu ku yaalay gacanta midig. Kiisku halkaas ayuu ku adkaaday. Su'aalaha dambaysta daawadayaasha. Yaa dilka geystay, maxaase ku caddaynaya? Sidee qofka dilka geystay uga baxay qol xiran? Maxay ka dhigan tahay in dhiiggu ku yaallo gacanta midig? Kamaradaha maxaa si ula kac ah u dansiiyey? Ka faalo, ka fikir oo nala wadaag aragtidaada.